kana waa mid ka mid a kulamada ugu muhiimsan ay isugu yimaadeen madaxda wasaaradda maaliyadda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kaasoo ay kaga arrinsadeen miisaaniyadda sanadka 2019 iyo tirakoobka ciidanka oo ahmiyad weyn u leh labada wasaaradood taas oo salka u dhigaysa ilaalinta xuquuqda ciidanka. Kulanka inta uu socday waxa ay isdhaafsadeen mas-uuliyiinta aragtiya la xiriira qaabka miisaaniyaddan looga shaqaysiin lahaa iyo hannaankii u qoondeysay wasaaradda maaliyadda in ay marto. Wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay kulanka kadib TV-ga qaranka Soomaaliyeed ayaa qeexay muhiimadda kulankan uu lahaa ka wasaarad ahaan. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u muhiimsan, annagoo dhinacyo badan fiirinay ee wadahadal dheer kadib weliba aanan ka wada hadalnay sidii loo dhisi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidii loo horumarin lahaa barnaamijkii aan ka shaqeynayna oo ahaa biometric payroll reform, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mushaaraadkoodii lagu bixiyo, taasoo aan ka wada shaqeynna wasaaradda maaliyadda iyo annagoo ah wasaaraddii gaashaandhigga, timeline aan qaadanay insha allahu tacaala. Wasaaradda maaliyadda dalka ayaa si daafuran u soo dhaweysay hannaanka ay taliska iyo wasaaradda gaashaandhigga uga shaqeysiyeen miisaaniyadii hore, isla markaana bogaadiyay guulaha ay dhowaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen kooxaha argagixisada Al-Shabaab qeymo ka mid a gobollada dalkeenna Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Profeesar Cabdullaahi Sheekh Cali Qalloocow ayaa tilmaamay inay bogaadin mudan tahay wasaaradda gaashaandhigga hannaanka ay u maamuleen miisaaniyadaha loo ansixiyey sanadkii hore. Maxaa yeelay wasaaradda gaashaandhiggu waxa weeye wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalka maanta. Fooda hore u saaran in wax weyn laga qabto oo dalka nabadgelyadiisa la soo celiyo. Siyaasadda dalka ku dhisan maanta in mudnaanta koowaad la siiyo ciidamada qalabka sida. Sidaa darteed waxaan fursad u helnay maanta saraakiishii ciidamada ku qaabilsanaa maamulka iyo maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga inay halkan noogu yimaadaan. Miisaaniyaddiina aan si bato dheer uga wada doodnay annagoo dhowraynaa nidaamkii aynu ku soo soconnay ahayd isla xisaabtanka iyo nidaamyadii aan kula heshiinay hay-adaha caalamka intaba. Miisaaniyaddana isla garteen labada wasaarad ayaa ah mid rajo gelinaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u dardargeliyaan howlaha xoreynta gobollada dalka Soomaaliya sidii looga saari lahaa kooxaha nabadiidka. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Televishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.